السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركلة isku soo noqod wanaagsan waxa channelkii aad uga barateen kusooyinka jaceylka ee taxanaha ah waxa inoo socday qisadii la magac baxday jaceylkii foorida oo aynu intii ku xirnayd channelkan ay la socdeen lixdii qaybood ee sheekadii jaceylka foorida maantana halkan waxaan idinku soo gudbinayaa qaybtii toddobaad ee qisadii la magac baxday jaceylkii foorida waa qiso aad u cajiib ah oo jaceyl dhab ah oo aad ka kororsan doonto khibrado iyo waayo-aragnimo ku aadan nolosha kaas ahaan arrimaha jaceylka iyo la xiriira haasaawaha qaybtii intii aanan u guda gelin qaybta toddobaad ee sheekada bal aynu idin xasuusiyo halkay inoo maraysay qaybta lixaad ee qisada la magac baxday jaceylkii foorida qaybta lixaad ayaa waxay maraysay canab oo inta ay soo gashay iskoolka indhaha kor ka aragtay saadaq oo meel gooni ah fadhiya soo dhawaatay oo ay salaantay ayay inoo maraysay halkan waxaa ka bilaabanaya qaybtii toddobaad canab ayaa waxay tiri keliga maxaad gooni ugu fadhisaa maad asxaabta dhexgeshid saadaq oo aan indhaha u dhammaystiri karin canab oo dhanka kale fiirinaya ayaa yidhi abbaayo dabeecadayda waaye buuqbuuqa kama helo jawiga deggan ayaan jecelahay canab oo ku fikiraysa inay walaaqdii u dhiibto ayaa waxaa si kedis ah gadaal kaga yimid oo isku duubtay ladan oo ahayd gabar aad u jecel canab saaxiibo qaasna ay ahaayeen runtii canab iyada qudheedu waa ay jeclayd saaxiibadeed ladan balse maanta xoogoo kuma farxin maxaa yeelay waxay soo dhex gashay xilli xasaasi ah ladan ayaa waxay tidhi alla saaxiibay ku jecliyaa macaan kuuxiisi waxayna sii raacisay saadaq waan ku salaamay adigana saadaq ayaa wuxuu yidhi waan kaa qaaday ladan se ii tahay adiga ladan ayaa tidhi fiican aboowe waxaa isku soo jeestay canab iyo ladan oo kaftan iyo iswaraysi gaagaaban isweydaarsaday qadar aad u gaaban dabadeedna waa ay ka sii dhaqaaqday iyada oo dhahaysa isma dhaafin khayr badan canab waxa ay dareentay culays saa'id ah maxaa yeelay halka ay taagnayd waxaa ka agdhowaa arday kale oo aan ka fogayn waxa ay ka xishootay inay halkaas walaaqda ugu dhiibto saadaq oo iyada oo laga dareemayo cabsi iyo xishood ayay ku tiri saadaq waan kaasii tegayaa aboowe waa inoo mar kale wayna ka sii dhaqaaqday saadaq waxaa ku soo kordhay welwel iyo walbahaar oo wuxuu isla markiiba guda galay fikir murugo leh wuxuu isweydiiyey su'aalo fara badan oo uu nafsadiisa isweydiinayay su'aalahaasi waxaa ka mid ahaa maxaa ku dhacay canab waxaan ka sugayey jawaab ma waxaysan ku qancin jacaylkii aan u bandhigtay ma waxay ka xishootay inay i tidhaahdo aniga diyaar uma ihi inaan jacayl ku lumiyo wakhtigayga ma dooqeedii baanan ahayn oo waysanba iga helin ma wiil kale ayay jeceshahay runtii saadaq waxa uu dhex galay badweyn murugo ah oo uusan ogayn si uu uga dabaasho alla jacaylku xanuun badanaa marka ay xaaladdu noqoto tan saadaq oo kale markii ay bilowdeen xisooyinkii ayuu wuxuu dareemay caajis iyo madax xanuun xaddhaaf ah waxaa mugdi la noqday fasalkii waxaa xiiso u yeelan waayey casharadii kala duwanaa ee uu qaadanayay wakhtiga bareegga ayuu dhararayay waxa uu go'aan ku gaaray inuu xisadaha bareeg taamka kadib uu fasax qaato waxaa dhacay kambaleelkii ay ardayda ku doonan lahaayeen quraacda waxa uu fasalka ka soo baxay isaga oo cagajiidaya nasiib wanaag isaga oo macallinkii uu fasax ka qaadan lahaa ayaa waxaa ka soo horbaxday canab oo iyada qudheeda isdhahaysay marle haddii aad u dhiibi lahayd baqsadar culays baa kaa hari lahaa saadaq ayaa salaamay canab wax yar bay wada istaageen wuxuu u sheegay inuu madaxa xanuunayo oo fasax qaadan rabo aad bay ugu naxday xanuunkiisa waxa ay si qalbi furnaan ah u tidhi aboowe allah ku caafiyo inta ay hareeraha iska eegtay ayay hal mar kala furtay buug ka mid ah buugaagtii ay gacanta ku sidatay baqsad xiran ayay ka soo saartay waana ay u taagtay waxayna tiri iyada oo ka sii dhaqaaqaysa aboowe allah ku caafiyo saadaq waxa uu dareemay farxad iyo naxdin isku dhafan talow maxay noqon doontaa jawaabta ay xambaarsan tahay warqadan ay canab u dhiibtay ma waxay noqon doontaa rajadii noloshayda mise waxa ay noqon doontaa qoostii noloshayda waxa uu dharanayay waxa ku qoran waraaqda waxaa kale uu la yaabay degdegta uu u qaatay go'aanka ah inuu fasax qaato maxaa yeelay
waxa keliya uu madax ula xanuunayay ayaa ahayd markii uu ka shakiyey in aanay wax jawaab ah u sidin isaga. maadaama uu Canab u sheegay inuu baxayana waxaa ceeb la noqotay inuu sii joogo xilliga bareega kadib. fasax ayuu qaatay waxa uuna toos u aaday gurigiisa. waxa aad ula dheeraaday waddada u dhaxaysa gurigiisa iyo iskoolka. mar ayuu niyadda iska yidhi, dhax ma ku furtaa baqsadda oo dhax ma ku sii akhrisataa. haddana waxa uu is yidhi, waxaa wanaagsan inaad qolkaaga ku akhrisatid. wuxuu soo hadaafaba wuxuu soo gaaray gurigiisa. hooyo oo fadhisay daaladda kore ee guriga ayaa tiri, maanta iyow baa laydin soo fasaxay. balse Saadaq ayaa u sheegay inuu fasax soo qaato oo uu caajisan yahay. hooyo Faadumo ayaa aad ula yaabtay isbeddelka ku yimid wiilkeeda oo maalmahan aan xitaa cuntada sidii hore ku ahayn. waxayna ku tiri, Saadaqow, waa in dhakhtar lagu geeyo si lagu baaro, maxaa yeelay sidii hore ma tiid, waad sii baabi'aysaa, cuntana ma cuntid. maxaa kugu dhacay wiilkaygii? Saadaq oo aad ula murgiyay hadallada hooyadiis ayaa ku yidhi, hooyo, waan iska fiicanahay, ha iga welwelin. in akhriska casharada ayaa iga tambadiyey ee habeenkii ilaa 6 saac waan ku dhafraa akhrinta maadooyinka, wax kale ma ahan hooyo. hooyo Faadumo ayaa ku tiri, akhrisaan laguma noqdee wiilkaygiiyow, waan ku soo hubinayaa. maxaa ku diiday haddii lagu soo baaro? Saadaq ayaa wuxuu yidhi, hooyo, ma diidani, laakiin aniga ayaa og inaanan xanuunsanayn. dood dheer kadib Saadaq wuxuu u sii gudbay qolkiisii. isaga oo aan iska bixinin dharkii iskuulka ayuu sariirta isku tuuray. waxa uu la soo baxay warqaddii oo baqsadii ka soo saaray. waa uu kala furay. waxayna u qornayd sida tan: ka Canab ku Saadaq, aboowa macaana, marka hore iga guddoon salaan ka soo maxatay qalbi furan oo aad kula dhacsan. waa akhriyey furiintaadii, waana fahmay ujeeddada ka dambaysa, waana ku farxay. runtii arrimaha aad ii soo bandhigatayna inaan wax kaala qabto diyaar baan u ahay. aboowa, jacaylku ceeb ma ahan, waad i jeclaan kartaa. anigana waxaan ku ballanqaadayaa inaanan meel cidlo ah kaaga tegin. waxaad tahay wiil wanaagsan oo naxariis badan, waadna u qalantaa in aan kula qaybsado jacayl bilaaw ah. dhankayga ha ka welwelin, waan ku garab taaganahay aboowa macaan. waa Canab oo ku leh niyadda khayr u sheeg. halkaas waxaa inoogu og qaybtii 7aad ee qisadii la magac baxday jacaylkii foorida. la soco qaybaha dambe ee sheekada oo ka sii xiiso badan qaybihii aad horay u soo dhegaysatay. waa Axmed Diiri Afrax oo idiin rajaynaya nolol farxad leh meel weliba oo aad dunida ka joogtaan.